kulan wacan daawadayaal halka waa janalka dabagalka wararka waana 18ka bisha diseembar 2019 qodobadan idiinheenna kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid a taliyaha xabsiga dhexe oo shaqada laga joojiyey cumar filish oo joojiyey lacag la sii jiray iskuullada ay dhigtaan dadka aragala kaamirooyinka lagu xiray jidadka muqdisho oo laga digay halis ku soo wajahan nin walaalkiis ku dilay dhuuse mareeb oo xabsiga la dhigay beesha caalamka oo walaac ka muujisay xaaladda jubbaland kongareeska maraykanka oo meelmariyey miisaaniyadda deen cafinta soomaaliya iyo al-shabaab oo mar kale weerar ay fuliyeen ku dilay shaqaale ka tirsan dowladda kenya intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu door koroonaa warka janalka dabagalka wararka haatanna ku soo dhawaada warkii oo dhammaystiran taliyaha xabsiga dhexe ee xamar ayaa shaqadii laga joojiyey taliska ciidanka asluubta soomaaliya ayaa shaaciyey in shaqada ka joojiyeen taliyihii xabsiga dhexe ee xamar jeneraal maxamed sheekh cumar xirsaale kaas oo eedeyn loo jeediyey taliyaha xabsiga dhexe ayaa lagu eedeeyey in cisbitaal si xoogah ugala soo baxay ruux bukaan ahaa kaas oo kadib dhintay jeneraal maxamed sheekh cumar xirsiile oo ah taliyaha xabsiga dhexe ayaa isaga oo ka jawaabayay eedeynta loo jeediyey sheegay in ruuxaas uu ku xukunaa 8 sano oo xabsi ah si qaldanna looga saaray cisbitaal ku yaala xabsiga dhexe islamarkaana la geeyey cisbitaal si gaara loo leeyahay halkaas oo wax ka yar 4 daqiiqo uu sheegay inuu uga daba tegay afhayeenka ciidanka asluubta soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay muqdisho ayaa sheegay in shaqada laga joojiyey taliyaha xabsiga dhexe isla markaasna la baarayo sidii uu ku dhacay kiiska loo haysto ruuxa bukaanka ah ee xabsiga ku geeriyooda ayaa waxaa lagu magacaabi jiray allah u naxariistay xasan kurtun calaso waxaana eheladiisa ay sheegeen in aan meedkiisa la aasi doonin ilaa intuu uu cadaalad uu ka helayo geesta kalena cumar filish ayaa joojiyey lacago la siin jiray iskuullada ee dhigtaan dadka aragala qaar ka mid ah dadka araga naafada ka ah ee ku nool muqdisho ayaa guddoomiyaha gobolka banaadir aana duqa muqdisho ku eedeeyey in ay ka joojiyeen lacago la siin jiray iskuullada si loo kaabo macalimiinta iyo shaqaalaha iskuulka nin ka mid ahaa mas-uuliyiinta urur ay indhoolayaasha leeyihiin oo magiciisa aan ku soo koobnay yuusuf ayaa inoo sheegay in 4 bil ay ugu dambeysay aysan qaadan lacag 1,000 ah oo si tabarucaad ah loo siin jiray iskuullada ku yaala magaalada muqdisho oo si lacag la-aan ah wax loogu baro dadka laga soo bilaabo taabid ilaa marxuum injineer yariiso waxaan heli jirnay lacagta kuleen ah oo bil walba ah laakiin muddo dheer maanan helin markii aan raadinayna waxaa nagala xirtay albaabka ayuu yiri yuusuf oo ka tirsan dadka araga naafada ka ah ee ku nool muqdisho yuusuf ayaa go-aanka lagu joojiyey bixitaanka ku tilmaamay mid ka soo baxay duqa muqdisho ana guddoomiyaha gobolka banaadir cumar filish waa amar ka soo baxay duqa caasimada ayaa nala dhahay markii aan raadina ayuu yiri mas-uulka nala hadlay xiriiro aan la sameynay guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda hoose ayaa heli weynay si aan arrintan wax uga weydiino mana jirto cid faahfaahin ka bixisay arrintan oo ka tirsan dowladda soomaaliya agaasimihii hore ee naafada gobolka banaadir basiir cabdi oo aheed gabar aragala ayaa fulisay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka oo ay ku dhinteen injineer yariiso iyo mas-uuliyiin kale dhinaca kalena kaamirooyinka lagu xiray jidadka muqdisho ayaa laga digay halis ku soo wajahan cabdullaahi nuur xaashi oo ah sargaal hore oo ka tirsanaa hay-addii nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa ayaa ka digay khatar ku soo wajahan kaamirooyinka lagu xiray wadooyinka muqdisho master xaashi ayaa ammaanay tallaabada lagu xiray kaamirooyinkan isagoona ku taliyey in dhinaca wanaagsan looga faa'iideysto islamarkaasna la gaarsiiyo inta badan wadooyinka muhiimka ah ee gobolka banaadir cabdullaahi nuur xaashi ayaa tilmaamay in khatar ay ku soo food leedahay kaamirooyinkan taas oo ka imaan karta al-shabaab iyo kooxo kale al-shabaab waxa ay ka fikirayaan sidii ay iskaga leexi lahaayeen kaamirooyinkan haddii ay jaanis helaan waxa ay ku xirayaan qaraxyo sidii baalooyinka cadceedda ku shaqeeyaba ee qaarkood qaraxyo ugu xireen sidoo kalena tuuga ayaa furan karta haddii aan la ilaalin ayuu yiri cabdullaahi nuur xaashi oo arrinkaas ka hadlayay waxaan ku tilmaamayaa in loo sameeyo askar ilaalisa 5 xabo ee kaamira ah ama waxaa imaan doona in la qarxiyo ayuu hadalkiisa sii raaciyey al-shabaab ayaa hore u qarxiyey qaar ka mid ah baalooyinka magaalada muqdisho ee dhalin jiray leerarka cadceedka ku shaqeeya kadib markii qarxyo ay ku xireen si kastaba goobaha hadda lagu suray kaamirooyinkan ayaa ah goobo amnigooda aad u wanaagsan yahay waxaana adag in al-shabaab yimaadaan oo ay ficilo ka geystaan
halkaad weli daawad ayaan nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka iminkana nin walaalkiisa ku dilay dhuuso mareeb ayaa xabsi kala dhigay ciidamada amniga ayaa saacadii ugu dambeeyay howlgallo ka waday dhuuso mareeb waxayna gacanta ku soo dhigeen faa'id salaad araale oo la sheegay in nin ilmo adeera ay ahaayeen uu ku dilay xaafadda waaberi ee degmadaasi taliyaha booliska dhuuso mareeb ahna taliyaha ciidanka xasilinta ee magaaladaas gaashaanle cabdulaahi xasan macalin ayaa sheegay in ugu dambeyn lagu guuleystay in ninkaas la soo qabto isagoo ku dhuumaalaysanayay xaafadda uu dilka ka geystay sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in haatan ay baaritaano ku socdaan eedeysanaha islamarkaasna ay xaqiijin doonaan waxa ku sababay dilka walaalkiisa ugu dambeyn taliyaha ayaa tilmaamay in ay dib ka faahfaahin doonaan natiijada baaritaankooda islamarkaasna ay la wadaagi doonaan shacabka soomaaliyeed marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray raage saalax araale waxaana la sheegay in labadooduba uu ka dhexeeyey khilaaf sababay gacan ka hadal falkan ayaa si aad ah u hadal hayaan dadka deegaanka gaar ahaan kuwii dariska la ahaa marxuumka iyo ninka dilka geystay dhacdada ma ahan mid ugub ah waxaana magaalooyinka ay ka mid tahay muqdisho iyo kuwo kaleba ka dhaca dilo noocan oo kale ah bal iminkana beesha caalamka waxay walaac ka muujisay xaaladda jubbaland wakiilada beesha caalamka ee soomaaliya ayaa soo saaray war saxaafadeed cusub ay kaga hadleen xaaladda dalka gaar ahaan tan siyaasadda qoraal wadajir ah oo ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ayaa waxaa lagu soo qaaday dagaalka al-shabaab doorashooyinka 2020 ilaa 2021 iyo xaaladda jubbaland wakiilada midowda afrika midowda yurub iyo urgoboleedka igaad iyo qaramada midoobe ayaa warkan ku sheegay haddii aan xal waara laga gaarin khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka jubbaland uu khatar weyn ku yahay qaranka soomaaliya xaaladda siyaasadeed ee jubbaland weli ma ahan mid saldhigan laakiin jubbaland iyo dadkeeduba waxa ay door ka ciyaari doonaan hoosha lagu xaqiijinayo yoolka soomaaliya ee sanadka 2020 annaga ma doonayno in aragtidooda la iloobo booqashadan ayaa ahayd fursad aan si toosa ugu fahanno dadka ee hoosha quseysa ee jubbaland ee arrimaha sii kala qaybinaya iyo waxa uu noqon karo xalka suurtagalka ah ee ku imaanaya wadahadal qaabka xaqiiqda ku khatamtay iyo isku tanaasul iyo danta qaranka oo laga horumariyo wax kasta haddii aan xal nabadeed laga gaarin xaaladda jubbaland waxay khatar gelinaysaa xaqiijinta arrimaha muhiimka ah ee hortaminta u leh qaranka waxaan u mahad celinayaa wakiiladii aan la kulanay ee nala wadaagay fikirkooda ayaa lagu yiri ugu dambeyn warkaasi ka soo baxay beesha caalamka qaybii dambe ayaanu kusii siqaynaa kongareska mareykankana waxa uu meel mariyay miisaaniyadda deen cafinta soomaaliya aqalka wakiilada mareykanka ayaa waxa ay meel mariyeen miisaaniyad ay ku jirto deen cafinta soomaaliya sida ay shaaca ka qaaday ilhaan cumar oo ka tirsan aqalkaas war saxaafadeed ee soo saartay ayay ilhaan cumar ku sheegtay in miisaaniyadda aqalka wakiilada ee lambarkeedu yahay HR 1118 lagu xaqiijiyey deen cafinta soomaaliya waxaan ku faraxsannahay in maanta xaqiijinay deen cafinta soomaaliya soomaaliya waxaa dul saaran deen dhulka la gashay taas oo dib u dhigtay dhaqaalihii islamarkaasna malaayiin soomaaliya ka dhigtay sabool ayay ku tiri ilhaan cumar qoraalka ee soo saartay tani ma saameynayso keliya soomaalida ku nool soomaaliya balse sidoo kale waxay saameyn doontaa kumanaan soomaali mareykan ah oo ku nool degmada aan matalo sidoo kalena ay ehel ka joogaan gobolka ayay tiri ilhaan xirmadan deen cafinta waa tallaabo aad u weyn oo caddaynaysa horumarka wanaagsan ee soomaaliya ay samaysay sanadkii tegay tani ma ahan in loo arko dhammaadka balse waa in ay bilow u noqotaa soo cusboonaysiinta xiriir diblomaasiyadeed oo lala yeesho soomaaliya waa in wax badan dheeri ah la sameeyaa marka ay noqoto adkeenta dimuqraadiyadda dhowrista xuquuqda aadanaha iyo xiriirka ka dhexeeya villa soomaaliya dowlad goboleedyada iyo shacabka maraykankana kaalin ayuu ka qaadan karaa dhammaan arrimahaas ayay tiri ilhaan waxay intaasi ku dartay deen cafinta waa tallaabo loo qaaday jihada saxan waxaana sii wadi doonaa in aan ka shaqayno helista soomaaliya oo xor ah nabad ah oo dimuqraadi ah oo dhammaanteedna aan doonayno in aan aragno warkan ka soo baxay ilhaan ayaana imaanaya iyadoo dhowaan wargeyska Virgin Balance uu qorayay in wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan maaliyadda Mareykanka ay hilmaameen inay ku wargeliyaan Kongareeska in lacagta lagu taageero deen cafinta Soomaaliya lagu daro miisaaniyadda 2020 ee dhowaan diyaariyay Kongareeska qaladkaas ayaan u muuqday mid meesha ka saarayay in Soomaaliya ay hesho deen cafinta sanadka 2020 maadaama barnaamijka deen cafinta Bangiga Adduunka ee IMF uu u baahnaa in dhammaan dalalka deen cafinta bixiyaan oo Mareykanku uu ku jiro
أين الدين عفنتو سوماريا وضع أنسحيان مرقرة سيكستوى ميزانية دي أوهري وأنسحية أخلك وكيلة دا أي واحد بلوغو عليا أخلك سندك تاس أو أخلك وكيلة دا سيسي فرصد لبعض أو دين عفنتو سوماريا لوغو درو ميزانية دا bilaha hore ee sanadka 2020 ka ayaa la filayaa in IMF iyo bangiga adduunka ay si rasmi ah deynta uga cafiyaan Soomaaliya kadib markii ay isku wada raacan dhamaan dalalka deemaha kule Soomaaliya ka hor Mareykanka dalal badan ayaa hore sidaas u balan qaaday ugu dambeyntina Al-Shabaab ayaa markala fuliyeen weerar ay ku dileen shaqaale ka tirsan dawladda Kenya urka Al-Shabaab ayaa sheegtay weerar cusub ay ka fuliyeen gudaha dalka Kenya in ay ku dileen 9 ruux oo ka tirsan shaqaalaha dawladdaas. Rag hubaysan ayaa weerarkan ku qaaday dad la sheegay inay keyaan ahaayeen kuwaas oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Harbuul oo qiyaastii 53 km u jira magaalada Garissa, waxaana halkaas ka baxay ragii ka dambeeyay falkaas. Warbaahinta Shabaab waxa ay sheegeen 9 ruux ee la dilay inay ahaayeen Kristan isla markaasna dilkooda ay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Ilaa ay hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka dawladda Kenya kaas oo ay kaga hadleen dadkan shaqaalaha dawladda ee Shabaabka ay dileen. Weerarkii ugu dambeeyay ee Shabaabka ay ka fuliyeen gudaha Kenya ayaa waxa ay ku dileen ilaa 11 qof oo ay kala dageen bas ay saarnaayeen. Ammaanka gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa noqday mid sii xumaanaya maadaama uu ku kordhayaan weerarada Al-Shabaab ee ka fulinayaan halkaas. Guud ahaan Daawud Yar wanaagaynta warkii aad kala socoteen janalka dabagalka wararka fadlan hadii aad nagu cusubtaan nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u heela wararka 24 ka saacan halkan ku baahino aragtidaada halkoo soo nagu reeb muuqaalka shir gareeyo wana ku maasantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen dabagalka wararka.